qodobka kale uu su'aalay wariyuhu oo yidhi yacni xoogaa dad ka soo jeeda koonfur galbeed iyo dhunkaa ka soo jeeda oo xoogaa la yidhi meelaha yacni la yidhi halaga dadkaas waxa waaye waa hadal isaguna been abuura weeye waa hadal been abuura oo dadka yacni beenta jecela ay iska abuuranahayaan wey koonfur galbeed waa galmudug galmudugna waa koonfur galbeed soomaaliya weye soomaaliyana soomaaliyaa leh meel kastay joogaanay ku noolaanayaan ha u dhasheen hana ku dhasheen haddeera meel kastay joogaan soomaaliya waa mid afka soomaaliga ka wada dhexeeya islaamnimada ka dhexayda kala googoynta la kala googoynaya waa wax ujeeddo gaara laga lahaa inaan lagu guulaysan inaan rajaynaynaa soomaaliya midnimadeedii iyo muwaafaqadeedii iyo horumarkeedii waxaan rajaynaynaa inay hore ugu tillaabsata ayaan rajaynaynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin laakiin waxay ka midaysan yihiin soomaaliya oo hir shabeelle koonfur galbeed galmudug bahla yacni puntland jubbaland kulli ka midaysan yihiin khawaarijta in lala dagaalamo ayay ka midaysan yihiin ayaga dowladda federaalka kulligood waxay ka midaysayeen in nimankaa lala dagaalamo waxaan rabnaa inaan la dagaalanno inaan deegaamada oo dhan ka zuulinno ayaguna waxay rabaan inay inta kale zuuliyaan annaguna waxaan rabnaa ayaka inaan zuulinno laakiin ayaka zuulintooda horeynaysaa biadla maasha allah jazaakum allahu khayra aljaza wabilahi tawfiq